munaasabada oo ahayd mise arsenal loo soo agaasimay oo ay ku qalin badalanayeen dufcadii saddexaad ee ka baxday dugsiga hoose dhexe sare ee almaarib ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanno culimaawadiin ardayda iskuulka iyo mas-uuliyiin ka socotay dugsiyada almaarib ardayda ka qalinjabinaysay iskuulka almaarib ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxad aad u sareysa waxaana madasha ay ku soo bandhigeen khudbado ay dareenkooda ku muujiyeen alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaaw waamaa bacdu الموضوع اليوم الصبر كنز من كنوز الخير لا يحسنه الله عز وجل إلا لعبد كريم عنده وهو الفضيلة يحتاج إليها المسلم في دينه ودنياه ذكر الله تعالى الصبر في القرآن الكريم في نحو 70 موضعا وأضاف إليه الخير والدرجات العلى ومنها قوله تعالى واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. تمام هياسن كسكول كسكولا كمارب ما مغياس مع المين ده واردين تهان صرفت هنا موضا إيه لما مرت صرفت يا ردد يا صرفت على وحن نقول سلام يا سلام السلام كسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كذب وحن هلنا دي مثل جيدين دوانا تعليق ده خلفاء الراشدين أو كوا waxaan ku bilaabi doonaa qariibkii koowaad ee abubakar asdiiq magaciisa dhabta wuxuu ahaa cabdullaahi ibnu cusmaan waxa uuna dhashay sanadii caamul fiyo 1973 miilaadiya suncaadiyo sharafta mid siyaadiyan ahay suncaadiyo sharafta mid siyaadiyan ahay sanad weeye saakay sahmindiisu badantee waxaa sidoo kale munaasabadda kelmado ka jeediyay qaar ka mid a waalidiin macalimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan yaryar ee aan waalidiinta u nahay xamaasadda ay halkaa ku soo gaareen ayaan ka mid ahay inta iyaduna xamaasadaas oo kale ay wado macalimiinta runtii waa abe ma ahan yani macalinka lehumasa waagabada macalimada runa waa hooyo waxaad ku ogaanaysaan annaga markay ilmuhu naga soo tagaa oon ta soo kaxayno aan wax siino waxaynu gaynaa sahadka u qiimaha badan ee soo barbaariyey ardadan hortiina ka muuqanaysa waalidiinta sharafta leh ee xafladda ku sugan ee eegaya mirihii ay soo beereen oo bislaaday runtii meel fiicanna soo gaaray maamulaha almaarib ee qaybta howlwadaag oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday tayada waxbarasho ee iskuulka iyo waxa uu kaga duwan yahay macaahidda kale waxaan rabaa inaan hadalkan uga hambalyeeyo ardayda qaayaha iyo qiimaha leh ee soomaaliyeed ee maantay harkanka qalin jabinaysa ee dadaalkii muddo badan ay soo wadeen ee maalintii ay ku taamayeen maanta jooga naasuulka yeeday rabo in aan la ogaano heerka waxbarasho ay soo gaareen waxaan leenahay heerka aada soo gaarteen waan aragnaa waan ku faraxsannahay waana ka hambalyeynaynaa waxaana ka qiraynaa waalidiinteeda hortiida waalidiintiina hortooda kuwaasoo jecel in ay maqlaan waa kana ustaad cumar carays faarax oo ah maamulaha qaybta hilwaa ee iskuulka almaarib waxa uu dardaaran la wadaagay ardayda ka qalinjabisay iskuulka almaarib waxaan u aqbalyeynayaa ardada maanta qalinbadalan ee soo qaybooda kala duwan ee iskuulka almaarib sida kuwa dugsiga dhexe iyo kuwa dugsiga sare waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay maanta waa maalin ugu weyn waxaan xasuustaa ardayda hadda qalinjabinayso inaan kaar soo bilaabay shaksi ahaantayda fasalka koowaad gabagabadii xafladda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey agaasimaha guud ee dugsiyada almaarib cumar sheekh daahir doolo waxaan rabaa inaan xuso annaga waan idaan jecelnahay oo waxaan jecelnahay waddankeenna dadkeenna dalkeenna iyo waalidiinteenna iyo ardadeennaba dhammaantiin waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqayno si daacad ah daacadnimo ah oo ilaahay uu nala og yahay hadafka annaga ugu weynna uu yahay in ummaddeenna aan ugu shaqayno si cadaalad ah aan gaarsiino aqoon kasta oo aan awoodno ee almaarib markii aad tiraahdo waxaa xaqiiqo ah macalimiinta ka shaqeeyo waxay ka shaqeeyaan jaamacadaha dalka in badan oo idinka mid ahna way og yihiin
intaa kadib waxaan codbaahiyaha telefishinka Somali News la dhaqaaqay ardaydii ka qalin jabisay iskuulka Al-Ma'arib waa kuwan iyagoo dareenkooda ka warbixinaya diad maal qiyaas karo xamaasadeeda iyo waxay ka dhigan tahay maalin ciid camal anoo faraxsan oo Asma Maxamed Cabdi Asma bal ka waran dareenkaaga maanta walaal waran dareenkaaga Abdullahi Gacmo telefishinka caalamiga Somali News Muqdisho